kusoo dhawaada dhageystayaal barnaamijkan oo aanu si xidhiidh ah idinku soo gudbin doono xeerka guddida hay-adda dhowrista tayada jamhuuriyadda Soomaaliland xeer lambar 86 xariijin 2014 xeerkani waxa uu ka gudbay golayaasha sharci dejinta Soomaaliland 20-kii bishii May 2015-kii waxaanu madaxweyne horey jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo uu wareegta madaxweyne ku dhaqangeliyey 17-kii bishii Juun ee 2015-kii haddaba waxaan barnaamijkan kusoo gudbi doonaa qodobada u xambaarsan yahay xeerka guddida hay-adda dhowrista tayada jamhuuriyadda Soomaaliland xeer lambar 86 xariijin 2014-ka xeerkaasi oo ka kooban 54 qodob waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobkaasi koowaad oo noqonaya erey bixino tayo waxaa loola jeedaa waxtarka iyo fayaqabka shay ama badeecadaha agabka waxaa loola jeedaa dhammaan badeecadaha kala duwan ee yimaada dalka anfaaci waxaa loola jeedaa wax kasta oo la quuto dhowrida waxaa loola jeedaa ilaalinta heerka tayo wanaaga dhammaan badeecadaha dalka soo galaya ama ka dhoofaya guddi waxaa loola jeedaa guddida hay'adda dhowrista tayada fasiraad wixii aanu xeerkan si cad u qeexin waxaa loo fasirayaa si waafaqsan shariicada diinta islaamka dastuurka dalka iyo xeerarka kale ee la xidhiidha xeerkan iyo haddii loo baahdo xeerarka caalamiga ah ogolaanshaha waxaa loola jeedaa ogolaanshaha ay hay'addu aqoonsi rasmi ah ku siinayso shaqsiyadda qaanuuneed ee gudashada howlgalka goob cayiman ee sugidda tayada shahaadeyn waxaa loola jeedaa qoraal dhinaca saddexaada oo ku salaysan go'aamo ay la socdaan dib u eegista wax soo saarka habka iyo hannaanka iyo shaqsiyaadka buuxiya shuruudaha gaarka ah xeerka lagu dhaqayo waxaa loola jeedaa shuruuc wada socda oo la xidhiidha tubta lagu dabaqayo ama habka lagula qabatimayo isku xidhka dhismaha rakibaadda baadhitaanka muunadda amaba aalad dhoofin waxaa loola jeedaa tirada agabka loo qaadayo amaba la keenayo Soomaaliland weel ama kontiinar waxaa loola jeedaa gal ka samaysan biro oo lagu qaado alaabada si bidqabkooda loo sugo agab waxaa loola jeedaa shay kasta oo dalka yimaado oo u baahan in la tayeeyo komishanka waxaa loola jeedaa xubnaha komishanka dhowrista tayada Soomaaliland mas'uulna ka dhammaan ba awoodaha uu xeerkani tilmaamayo hay-ad waxaa loola jeedaa hay-adda dhowrista tayada sida ku xusan qaybta 12-aad been abuurad waxaa loola jeedaa alaab kuwaasi oo laga beesheegayo asalkooda dokumenti waxaa loola jeedaa xog kasta xidhiidh kasta amaba xaqaaiq kasta oo la kaydiyo soo dejin waxaa loola jeedaa agab kasta oo dalka la keeno ujeeddo kasta ha loo keene kormeere waxaa loola jeedaa shaqaale ka tirsan hay-adda oo qoraal ogolaanshiya ka sitaaga simaha guud si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo una dabaqaan qodobada xeerkan qodobkaasi koowaad oo aynu kaga hadlaynay erbixino oo sii socon doona oo aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeena labaadna intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa